taageerada diblomaasiyadeed iyo midda siyaasadeed uu helayo heshiiskii safgarad ee dhex maray Soomaaliland iyo Itoobiya iyo muhiimadda uu leeyahay mandaqada Bariga Afrika ayaa marba marka ka dambaysa adduunyadu sii garwaaqsanaysa. Todobaadkan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka Maraykanka oo qaarkood xilal sare ka soo qabteen dalkaasi ayaa adduunyada kale ugu baaqay inay taageeraan heshiiskan. Qoraal dheer oo ay ku daabaceen degalka The National Interest ayaa ku sheegay in heshiiska isfahan ay faa'iido weyn ugu jirto guud ahaan geeska Afrika iyo weliba dalalka shakiga ka muujinaya sida Masar. Heshiiskan oo Itoobiya siinaya saldhig military oo dhanka badda ah, kaas oo ay ku bedelanayso aqoonsi ay siiso Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa geesta kale wax badan ka tari doona balse ammaanka badda cas iyo gacanka cadmeed. Sida heshiiska isfahan dhigayo Itoobiya ayaa karaysan doonta 12 meel oo xeebaha Soomaaliland muddo 10 sano ah, halka ay Soomaaliland Itoobiya ka heli doonto aqoonsi diblomaasiyadeed oo rasmi ah iyo inay saami ka hesho shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Marka laga tago muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga Itoobiya aqoonsanaysa Soomaaliland, waxaa la arkaa inuu albaabka u furo dalal kale oo iyaguna ku dhawaaqa aqoonsiga, maadaama dalal badan hore u sheegeen inaanay noqon karin dalka u horeeya balse ay noqon karaan dalka labaad ee aqoonsada Soomaaliland. Itoobiya oo dadkeedu ku dhow yihiin 130 milyan oo qof waa dalka adduunka ugu weyn ee bilaabadda ah, waxaanay markii u dambeysay baddu fareeda ka baxday sannadkii 1993 markii ay Eritrea xornimada ka qaatay dalkaasi, halkaasoo dekedaha Casab iyo Masawac ay wax kala soo degi jirtay. Intaa wixii ka dambeeyey, Itoobiya waxay ku tiirsanayd dekedda dalka yar ee Jabuuti oo leh hal deked. Marka laga tago haddaba Eritrea, Itoobiya waxay xuduud la leedahay 4 dal oo kale oo badle: Suudaan oo hadda dagaal dhex muquratay, Kenya oo dekedaheedu aad uga fog yihiin Soomaaliland, iyo Soomaaliya. Haddii mashruucan sidiisa u hirgalo, haddaba waxa uu yeelan doonaa faa'iidooyin mustaqbal oo la taaban karo. Itoobiya oo mar kale ku soo noqota badda cas waxay xasilooni ka abuureysaa marin biyood muhiimad weyn u leh adduunyada oo halis ay geliyeen burcad badeed iyo mushkilado kale. Dalka Masar oo iyadu si qaawan uga soo horjeesatay heshiiskan ayaa xataa dhaqaale ahaan ka faa'iideysa haddii ay maraakiib badani ay ka gudbaan marinka Suweys. Sababta ay Masar uga soo horjeedo heshiiska ayaa la mid ah isla kuwa uga hortimid dhismaha dhaamka weyn ee Gerard ee Itoobiya, kaasoo aanay waxba ka qaban. Heshiiskan ayaa sidoo kale hoos u dhigaya cabsidii laga qabay dagaalka qarxa Bariga Afrika, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed hore u sheegay in arrinta helitaan marin badda oo Itoobiya heshay yahay arrin jiritaan. Dad badan ayaa u arkay in hadalkiisaasi had dagaal uu ku qaadayo Eritrea arrintaasoo noqon lahayd musiibo ka dhacda geeska Afrika. Haddii haddaba uu guuldareyso heshiiska isfahan ee ay Soomaaliland iyo Itoobiya wada galeen, Abiy Axmed waxaa suurtagal ah inuu sii wado baadagoobkiisa isagoo ku doonaya hab aan nabadgelyo ahayn. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu tilmaamay in sheegashada ay heshiiskani xoojin doono Al-Shabaab aanan jirin sabab loo rumaystaa, isla markaana uu yahay propaganda lagaga soo horjeedo heshiiskani, iyadoo kumanaan ciidamo ah oo ay ku jiraan kuwa Itoobiya ay joogaan Soomaaliya 12 sano u dambeeyey. Waxaan suurtagal ahayn in heshiiska laga fulinayo Soomaaliland uu wax saameyn ku yeesho koritaanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii warbixintan ayaa lagu sheegay in heshiiska dhowaan ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Turkigu, balse waa arrin ay suurtagalnimadeedu yar tahay in heshiiskaasi xasilooni darro ku keeno gobolka. Ankara ma jirto sabab ay u soo dhex gasho murankan, iyadoo sababtuna tahay xiriirka milatari iyo kan dhaqaale ee xooggan ee ay la leedahay dalka Itoobiya.